السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان والله الصومالية ملك السوء جوكتان وإذا السلام إياه سؤال بايدو ويدين إياه متى يقف شغب بذن وآدو شغية نولو مالميد كاغا مرو بشغين إياه وحا شغيسان دمان بيلاش أغب حايان ولي أدو سيدا كجرة أين بيلاش كوكو في اللين إن بيلاش كوكو بيسا وحا شغيسي ولي أدو دغال كجرة أي هدنا وحد كفكرتي إن شغل سيب بذن لبش شغو أي أدقش أدو لبش شغل شغين إياه وهدنا ولي بيلاش سيدا وبحين إياه وهدنا مرحادي ولي kujira bil bixin iyo seefin laan mar mar ka dambaysa waxaan idin kugu jirtaa waa ka bixi doonaa hadii aad heshid shaqo aad uga maarantid markiiba waxa doonaysaa inaad ku ordid meeshaas oo shaqada kale aqaadid laakiin wali wax la ma haysid jujugo meeshaas joog sanad walba shaqo raja ku nool anay saa ugu dhacday weydii magacay waa maxamed qasin waxaan deganahay mareykanka gobolka arizona magaalada phoenix halkaas oo aan joogay ilaa 2000kii 2020 intaas waxaan ku fakar jiray mar ma ka bixi doontaa sidaan shaqooyinka la qabto ee gaarwadada mid aanan soo qaban waayay tartay 2000kii baan soo bilaabay yellow cab city bus limousine waxa ka shaqeeyay uber waxa soo waday tii u dambaysay hadda etiw la qayaan waday intaas oo dhaqorsheygu wuxuu ahaa shaqee safeindigo nolosha horumar samee wali meesha waa dhaaf waayay hadda tii ugu roonayd oo ahayd etiw wheelerka waa roona xogaa sidii hore dhaqaalaha laakiin dhibaato kale soo kordhay waxay noqotay gurigii aan ka maqanahay xaaskii caruurtii maxaa talaa waxaan kula qaybsanayaa hadda haddaa tahay qofka la soo kulmay shaqooyinka dhibaato mar walba shaqee wax kuu dhigmaayo ma laha oo marka qaarkood ay dhacdo lamaanaha isqaba caruurtii inay isku bedelaan oo midba mar caruurta haynaayo anigoo sidaa u shaqaynaya oo hadda tii ugu dambaysay aan waday traga weliba aniga ii dheertahay inaan luka dhutinayo mar barna waxaan naftayda kula hadlayay sidaas sidaaba uga bixi doontaa sidaan tala maahan laakiin hadda waxaan kula qaybsanayaa sanadkii ugu dambeeyey qaybtiisa dambe inay arrinta aan kaga sheekeeyay inay isbedeshay maxay igu soo kordhay xayaysiin ku jirta internetka ayaan maalin helay oo ah sida internetka looga shaqeeyo waa ka wardoonay magacayga iyo emailkan ku rajis gareeyey bal inay middaan noqoto mid wax bedesha waxaase lahaa ma taqaanaa waa wixii hore u aragto kale laakiin ka wardoon un wax kaa dhumay maadaama aysan jirinin shaqada internetka laga shaqeynayo burbilabyadan hadda aan soo sheegay ayay kaafinaysaa hadday noqoto nasasho xaggeeda iyo hadday noqoto dhaqaalo labadaba caruurtaada adoo haaya oo gurigaaga jooga ayaa gurigaa ka shaqaynaysaa waxaad u baahan tahay telefoon internetka iyo laptop ama computer waxa lagu shaqaynayo waa advertisement internetka ma aha ashee agadaysid oo aad dariskaaga iyo saaxiibadaada iyo ehelkaaga ku wareejinaysid ma ahan waxaa ku shaqaynaysaa waxa la dhaha commission attractive market aa ku shaqaynaysaa internet marketing ka hadlaynaa ribana ma laha wixii kusoo galaaya iyo saa ugu shaqaynaysid aday kugu xiran tahay waxaad baranaysaa sidii loo shaqaynayay business adiga aad leedahay oo internetka saa uga shaqayn lahayd ayaa lagu barayaa maaha inaad keligaa noqonaysid waxaa kula shaqaynaya mentor iyo coach free charge waxay lacag kaa qaadayaan ma jirto marka shaqadii marka aad bilowdid waxaa kuu surtoobaysa inaad nasatid nasasho badan aa heshid caruurtaadina aa ka waraysid waad og tahay haddaad ilmahaaga adiga korinin qof kale kuu korinaa ilmahaaga taasna wax fiican maaha sidaa darteed waalidiinta danaynaysa ilmahooda rimadooda iyo tarbiyadooda tacliintooda waxaan kula talin lahaa inay ila qaybsadaan aniga waa soo martay maalin walba hawo ku nool aan ahaa qadartaana gurigaygan joogaa alxamdulillah nasasho badan waa ka helay waxaa kaloo kuu dheer in markaad doonto aad safraysid waxaan kula talin lahaa inayna jaaniskan iska sii daynin oo shaqada aad ku soo dhawaataan oo aad ka wardoontaan oo ila fiirisaan sida aan ka hadlaayo bal ninkaa run muu sheegaa masabeen anigoo markii aan bilaabaya saas oo kale waxaanse lahaa waxaan wax soconaya maahane bal iska fiiri haddana taraagii ma wadi waa ka maarmay alxamdulillah ilaahayna igu micliyaan leeyahay marka maxaa kaaga fiican adigoo shaqadii bilaabay wakhtigaagina saarta uu isticmaalay waxaan kaloo idin kugu darayaa shaqadan waa shaqo global ah adduunka dhan laga soo galo dadkuna waa sii badanayaan dad badan oo waxaad arki doontaa professional ah oo shaqooyinkoodii tan ku bedelay bal adiguba isweydii shaqada uu qof dantiista ugaga maarmay ama kuwa mataqaanaa ka shaqeeya makaaniga warshadaha ka shaqeeya ama ceelasha saliidda ka shaqeeya ay shaqadii ka soo tageen oo hadda halka ay ka shaqeeyaan taraagley baa ka soo tegey tagsiiliyaal baa ka soo tegey marka taasaa rabay inaad lala qaybsado waxaan rajaynayaa inaad shaqada ku soo biirtaan oo aad magaciinna iyo emailkana ku rajaysid garaysaan website-ka aan ku soo garab qoray halkan videoga bal xagga kale aan isku arki doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu